shir jiray oo gudaha xarunta xisbiga uu cid ku leeyahay magaalada Hargeysa uu ku qabtay gudoomiyaha xisbigaasi engineer Faisal Cali Waraabe ayaa waxa uu soo dhaweeyay muddo kornimada ay maanta sameeyeen golaha guurtida Somaliland. Horta maanta waxa weeye waa maalin qiimo weyn ku leh taariikhda Soomaaliland kuna yeelanaysa insha Allah ta'ala. Waxaan hambalyeynayaa marka horeysa guurtida. Horta guurtida waxa loo abuuray gabigeeda waxa loo abuuray ee loo sameeyay guri aqalkaas golahaas waxa weeye inaanay reerna ku abtirsan xusbina ku abtirsan ay noqoto gole ka madax banaan siyaasadda oo danta uu ka taliya. Waxa weeye golaha qura wax ay soo gooyeen dad la soo doortay oo baarlamaan ba wakiilaha uu idhaahe iyo dowladiba gafuur ku dhufan karta awooddaasi leeyihin. Awooddaas ma isticmaali jirin. Reeray noqdeen, danay seerbay noqdeen, asxaabay galeen, laakiin maanta waxay waajibkoodii loo sameeyey ay horta maanta doorteen. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta intii Soomaaliland jecleed inay socotana maanta waa u farxad. intii doonaysay Soomaaliland inay gasho muran iyo yooyootin iyo iska laadlaasina maanta waa u dhimasho. Komishanka hala kala diro arrin weyn mahmuudin ay ahayd 7 qof baa la diidan yahay maahane arrin maseerka Soomaaliland lagu mijaxabaan yahay. Anigu ilaa iyo 2011kii 2002 ayaan doodaha Kurdiska soo maray oo marka cigaal baa joogay ilaa naxariistay. Ilaa 2009kii markaan 6 point soo saarnay. Intaan ku jirnay soo Kurdiska maalin doorka ka xumeyd ma jirin. Laano markii hore intii hore dhan isku qalbi baan ahayn waxaan ugu jirin influence kale. Anoo isjiijidanay. Laakiin doorka influence baan ugu jiray shay. anigu intan dalkan imey wax badan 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 subxaana wa tacaala oo aan ahindisay ayaa ilaahay subxaana wa tacaala taydi ka dhigay. Waxa igu adkaa intan hindisa keenay hindisihii ciraan kaga dhiginay guddoomiyaha baarlamaanka iyo tan maanta 5 bilood marka shaqeynna arrintaas inay suurto gasho doorashaas inala dhamaan inala dhaafin 2019ka lana waxaan ogeyn waxa la damacsan yahay baan ogeyn. Guurtiga xilkeedu waxa weeye inay muddada ay ka dhammaanayso golaha markaa fadhiya ay sheegaan. Laakiin muddada ay dhacayso doorashadu timetable-keeda komishanka leh. Komishanka waxa leenahay hadda hawlgala, waqti timeline samaysta, insha Allahu ta'ala, isku iskareeya waqtiga, si degdeg ah inuu sameeyo. Madaxweynaha waxa leenahay ku talagal lacagtii la sameyn lahaa aynu ku sameyn lahayn. Dhanka kale isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay maamulka cusub ee ka dhashay Puntland iyo sidoo kale xaaladda uu sheegay inay ku geedaamihiin waddanka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Soomaaliya jiq bay gashay, dhiirigeeda bay dhashay. Waan ka xunnay horta marka hore Soomaaliya wixii lagu sameeyey South East meesha la ilaa Baydhabo South West loo bixiyey. Waxaan aragnaa cunfi iyo caga jugleyni inaanay waxaan u sheegaynaa maamulka Muqdisho inaanay magaraansaa danta looxii loo soo diray ahayn. Reconciliation baa loo diray inay Soomaaliya Italia hagaajiso Soomaaliya, laakiin quwad baan isticmaalayaa dadka suuqan ku tooganayaa mudaharaadka. Waxaan isticmaalayaa ciidamo shisheeye, xawaaq xumo ba leedahay, taa laga joojaa leena. Waxaa leenahay ninka laga doortay dhulka garowey. waxaa leenahay waxaad ku dayataa madaxweyne hore Faroole. Soomaaliya maanta meel ay joogto nabad bay u baahan tahay. Sidoo kalena guddoomiyuhu isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay inaan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa aanay wax sharci iyo waqti xaadirkan ku fadhiyeen, isla markaasina uu ku baaqay in gebi ahaanba la kala diro. Anigu mowqifku cudur waxa weeye inay xitaa kuwana kala tagaan baarlamaanka, laana sharci maaha. Laakiin kuwan sharcigan baa dee iska qasbiyaan, 2014 ay iska qasbiyaan, misinterpretation ku sameynayaan ayaa loo cuskanaya. Laakiin wakiilada wax u yaala oo la orsan deegaanka ma jirto. Marka waxa weeye marka ka dhamaato Maarj waa inay dibadda ka baxaan. Waxaanu ka tashan doonaa insha Allah sidii loo bedeli lahaa inta doorasho dhacayso
عدي مقالون كتشوق لهيد أيام كتشان دونا صدح حسب كتشان دونا إن شاء الله تعالى حرير محمد كوساري فرحان حاشي عبد الله تلفيشن كيستار هرقيساه.